guddida abaaraha heer gobol ee gobolkani Togdheer uu horkacayo barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdullaahi Nafuuq ayaa kormeer ku galay bixiyay deegaanada iyo degmooyinka hoos yimaada gobolkani Togdheer. Safarkani uu macnihiisu daaranaa u kurgelida xaaladda abaarada ee haatan iyo sidii ay u gaadheen biyihii baryahan loo diriyay bulshada reer Togdheer. Waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay hadalladoodii. Loo diray waa naloo keenay alxamdulillaahi rabbil caalamiin, waanu cabnay, waanu haddii laba ku qabownay, imankana waxaanu doonaynaa in naloo soo kordhiyo. Gabooduhu waa noo yimaadaan, habeen dhaaf bay noogu yimaadaan. Aad iyo aad way mahadsan tahay, waxtarkeedu waana soo gaadhaa. Wax saanu leenahay dadku waxa weeye waqtigu ku jiraa, ha loo gurmado, hooyado biyaaba noo yimaada. Mahadcelinaa marka hore, mahadda koowaad ilaahay baa leh. Talabaad waxaan uga hadlaynaa guddiga abaaraha iyo dowladda Soomaaliland, jamhuuriyadda Soomaaliland, in ay iyagu wixii ay soo bixiyaanba si hagar la'aan ah ay noo soo gaarsiiyaan. Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ku wehelinaya guddoomiyaha gobolka Togdheer. Safarkiisa uu kuurgalka ah waxaana yidhaahdeen: maanta bisha ay ahayd 14, waxa aanu kala baxnay runtii safar uu guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdullaahi Ibraahim Nafuuq hoggaaminayay oo loo kala baxay 4 bulshada gobolka Togdheer. Annagu aniga iyo Isiduu Cismaan waxaanu baxnay jihada Waqooyi, waxaanu ka bilownay saaka degmada Qoyta, Boorley, Booraamo, Bale Rooble, Xasan baan leeyahay, Ilka Cadays, Bale Cambaro, Afweyne, Ceeldheere, Dawac Ceelnagagir, Dawac Saraareed, Bale Rooble. Runtii dhulkaasoo dhammaan maanta soo maray. Ujeedka ugu weynna waxay ahaayeen ujeedkii aan horeba loogu bixi jiray qiimeyneed. Marka deegaanadaas oo dhammaan maanta soo wada maray, alxamdulillaahi rabbil caalamiin. Si gobolka Togdheer waa meeshii u ahayd centerka ama maarata guud u ahayd abaarta ka dhacday Soomaaliland. Marka marba marka dambeysa xaaladdu ilaa inta roob la helayo waxweyaan way sii adkaanaysaa. Marka hadda waxaa lagu jiraa ilaa 4 bilood biyo dhaamisa ayaa la wada. Marka alxamdulillaahi rabbil caalamiin, dadku waa nool yihiin. Laakiin dunyadii waxa weeyaan waxa bilaabay nafaqo darradii iyo maxay ahayd macaluushii xagga dunyada waa bilaabantay, khaasatan arigii. Marka alxamdulillaahi rabbil caalamiin, meelaha aanu tagnay oo dhan wax isdhaama may lahayn. Xaaladda deegaanka iyo runtii nolosha ay ku nool yihiin waa taa idin muuqata. Maalin walba waa loo diraa biyaha inta badan oo way wada gaadhaan. Xaaladooduna aad bay runtii marba marka ka dambeysa deegaanada uga sii daraysaa. Ujeeddada socodkaygu wuxuu daaranaa u kuurgelidda xaaladda biyaha. Meelihii biyaha loo diray guddiga abaaruhu u direen biyihii ma gaadheen, sidee bay yihiin, biyuhu biyo ku filan ma yihiin. Xaaladda inaanu aad iyo aad u dhaba u dabagalo ayay ahayd. Tuulooyin fara badan ayaanu soo marnay. Ugu dambeyntii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer ahna guddoomiyaha guddida abaaraha ee gobolka Togdheer Maxamed Cabdullaahi Ibraahim Nafaqo, waxaanu yidhi: saaka 6 baan soo baxnay, magaalada Burca ka soo baxnay, waxaanu daba soconnay in deegaanada kala duwan biyahaanu soo dirno ee dheeliga ay soo baxa maalin walba inay soo gaadhaan. Markhaati fiican baad sheegtay in biyuhu soo gaaraan, laakiin ku yar yihiin. Meel walbaan tegaynana dee Ilaahay unbaa deeqdiisa lagu dhargaayay. Wixii aanu soo dirna ugu yaraan 80 booyadood baanu soo kala dirnaa maalintii, oo gobolka oo dhan 210 tuulo ayaa loo kala diraa. Marka waa mahadsantihiin de inaad ka mahad celisaan biyaha soo gaareen, aad tiraa waanu soo gaadheen. Kordhintan haddii Ilaahay idmo waa taxabada Ilaahayna waynu dul taagantahay. Insha allah Ilaahay baan ka rajaynaynaa, wixii karaana waa idinku soo daraynaa. Waxaa markhaati ka tihiin de inay biyihii si wanaagsan ay idin soo gaadhaan wixii la idinku talagalay. Kordhintan haddii lahayd ma waa isku noqon doonaa. Intii aan soo marnay goobood aan soo marnay ee tuulo ama balli, intaba biyuhu si wanaagsan bay u gaadheen. Maxamed Siciid Gaxna wa Cabdiamiin Cabdullaahi Maxamed, Telefishinka Caalamiga Star, Burco.